السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كنا ونكسن داود يلمل الباجوك تاني يسي كستوان نولو سعوتان كسو دوادا برنامج جان كغه هدلين حالة ديه قدن بي ودن كإثوبيا واد مدين الدقال هر لقلي إثوبيا معلمه لصورة في وحاسوين لو هدل هيا عيد مدى ديغان كتكريغا يكوا محاردة أو تاقيرا كيلي عيد مدى الدولة دا إن كستو يعرما هسي قرسودي أحيان مركز لفيريان عيد مدى الدولة دا إقعان سينيين تان إيمان تواحاسو بحي ورر كالدوانا أو أه إن دقال لدو هاي سي خرارادين يدا أو ورر كالدوانا يكسو بحين إثوبيا دولة دا فضرالكا مامولكا محاردة يسدو كالتا حوقا تيبي ألف يقار كميدا madaxda iyo siyaasiinta wadanka Ethiopia wadamada beesha caalamka ayaa dhankooda iyaguna arrimahan ka hadlay waxa ayna sheegeen in la joojiyo dagaaladana si xal loogu helo guud ahaan xaaladda ka taagan wadanka Ethiopia tan iyo maanta ololaha iyo dadaalada ugu badan ee lagu jiray waxay ahayd in la isku dayo in colaadan la joojin karo laakiin waxa diyaar garowga u badnaa oo dhinaca afka TV-yada iyo siyaasadda iyo waliba diyaarinta ciidamadooda iyo dhalinyaradaba diyaarinayay xogaga amxarada oo maanta sheegay gelinkii dambe inay deegaano badan oo ay ku soo warareen xogga TPLF ay iska difaaceen halkaasna ay ka celiyeen wax war ah oo rasmi ah oo tan iyo maanta gelinkii dambe ka soo baxay TPLF lama hayo wararkii ugu dambeeyayna waxay ahayn in Gatajo Rida uu sheegay inay la wareegeen in badan oo ka mid ah deegaanada Tigrayga waa sida uu hadalka u dhigay waxana soo baxaya walaac xoogan oo dhinacyada kala duwan ee dibadda wadamada caalamka iyo midowga Afrika ba ay soo jeedinayaan oo la xiriira xaaladda ka sii daraysa ee wadanka Ethiopia oo aan la garanaynin halka ay ku dambeyn doonto Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu sheegay in waqti walba ay shaqo ka qaban karaan waxa uuna sheegay in beesha caalamku xilligii ay ciidamada dawladdu sareynta sharciga ka shaqeynayeen in ay meelaha ka qeylqeylinayeen ayna cambaareynayeen laakiin hadda ay aamuseen kadib markay TPLF dadka xasuuqayaan sidoo kale tan ay diideen in gargaar bini'aadamnimo la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee ku nool wadanka Ethiopia arrintan hayaa tan iyo maanta si weyn looga hadalhay waxaana loo arkay fariin aad muhiim u ahayd oo ra'iisul wasaaruhu diray kadib markii uu dadka shacabka wadanka Ethiopia ka codsaday in ay gacmaha isqabsadaan sidoo kale tan uu sheegay inuusan dagaalada iyo waxyaabaha iyagu aynan doonaynin laakiin laga keenay dhibaato jirto oo guud ahaan wadanka ka jirtana ay tahay beesha caalamka ayuu ugu baaqay in ay arrimahaasi ka shaqeeyaan oo ay iyaga laftooda ka joojiyaan colaadaha iyadoo wadamada caalamku haytan iyo shalayto soo saarayeen baaqyo kala duwan oo la xiriira dagaaladaasi u dhaxeeya xogaga amxarada iyo sidoo kale kuwa TPLF dagaalku waa uu sii xumaaday tan iyo maanta ilaa shalay waxaa jiray isu hub urursi ay dhinacyadu hubka isu urursanayeen madaxa xafiiska warfaafinta iyo deegaanka oromada Gatajo Balacha ayaa waxa uu xaqiijiyay in ciidamadoodu ay ka qayb galayaan howlgalka sareynta sharciga lagu sugayo waqooyiga wadanka Ethiopia waa deegaanada Tigrayga Gatajo Balacha ayaa sheegay in shacabka iyo waliba hay'adaha amniga oromadu ay guud ahaan ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhacaya dhinaca waqooyiga arrintan hayaa tan iyo maalmihii soo dhaafay la isweydiinayay in dowlad deegaanada kale ee wadanka Ethiopia iyo ciidamada dawladda federaalka ay ka aamusi karaan xogaga amxarada oo kuwii markii u horeysay talaabadii lagula dagaalamay TPLF qaaday deegaanadii u horeeyayna ciidamada ka gacansiinaya xogagooda gaarka ah in laga aamusi doonayo inay kala to laakiin waxaa soo baxay arrimo humidaasi ka duwan ciidamada gaarka ah ee deegaanada oromada iyo sidaamada ayaa qayb ka noqonaya oo hadda warkaasi waa la xaqiijiyay ciidamada militariga iyo kuwa amxarada ee dagaalka kula jira ciidamada ka xoogga TPLF ciidamada aad waa ciidamo kala duwan oo aad u hubaysan oo ka mid ah ciidamada gaarka ah ee deegaanka oromada ayaa la sheegaya inay xilligan ku sii qulqulayaan jiida hore ee dagaalku ka socdo si ay u xoojiyaan xogaga amxarada oo tan iyo maalmihii la soo dhaafay habar wacasho badan ka sameeyay guud ahaan wadanka Ethiopia xisbiyada mucaaradka ayaa dowladda dhaliilahay waxayna ku dhaliilayeen in waxa lagu gumaadaya dadkooda dhulkoodana lagu qabsanayo ay tahay siyaasadu ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali uu isagu ka dambeeyay waxayna sheegeen in arrintaasi aan loo dul qaadan doonin wax weydiinta hadda la isweydiinaya ayaa ah deegaanada kale to waxa ay sameyn doonaan sidoo kale to general Baja Debele oo ah taliyaha ciidamada wadanka Ethiopia warbaahinta la hadlay gelinkii dambe maanta ama magribnimadii caawa ayaa shacabka waxa uu u sheegay in ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ay u diyaarsan yihiin wax kasta oo soo wajahno u dooni ha noqdee
waxa uu sidoo kale sheegay in aysan marnaba u dul qaadan karin dhibaatooyin dadka shacabka lagu sameeyo waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii la soo dhaafay ay siyaasiyiinta iyo dadka activistyaashi ay ka hadlayeen oo la xiriiray dhinaca ciidamada iyo jab soo gaaray waliba kariibo kala duwan oo xogaga TPLF ay si goos goos ah baraha bulshada u soo gelinayeen shacabka waxa looga baahan yahay in ay fahmaan shaqooyinka ciidanku waxa ay u yaalaan ciidanka ee ma aha kuwa u yaala ama ay qabtaan activistyaashu ciidankuna waxa ay ka shaqeynayaan goobta iyo waliba xaaliga ugu haboon ee xilligaasi taagan ayuu yiri ama cid kasta oo weerar ku soo qaada waa hadalka ee ka soo yaray taliyaha ciidamada waddanka Ethiopia Pacha Dabele sidoo kale to way soo xogaysanayaan wararka ka soo baxay waddanka Ethiopia ee la xiriira dagaaladan iyo guud ahaan xaaladda halkaasii ka taagan ilaa iyo hadda waxa hubantilaana halka ay xaaladu ku dambeyn doonto iyo waliba dagaaladan hortale ee deegaanadaasi ka bilowday sida ay noqon doonaan waxa la soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan oo ka socda deegaanada Sidaamada iyo Oromada kuwaasi oo ah ciidamada gaarka ee liyuuga loo yaqaan maamulka Oromadu si toos ayuu u cadeeyay Sidaamada ayaa iyaguna muujinaya waxa laga warsugaya maamulada kale dibuubka shacabta konfereed Gambela Soomaalida anfarta iyo waliba maamulka hererida oo dhamaantood waxa ay sameyn doonaan iyo talaabada ay qaadi doonaan la sugayo dawladda federaalka Ethiopia ayaa iyadana la isweydiinaya dagaal hor leh in ay qaadi doonto oo la xiriira arrimahan si ay uga qabato ama waddanka Ethiopia ay uga hor istaagto in ay TPLF markale ta xogaysato marar kala duwan ayay ku celinayaan dawladda ku celinayaan dawladda federaalkii in ay jabiyeen TPLF aynana waxba isbedela xilligan sameyn karin markii guud ahaan xaaladda waddanka Ethiopia iyo dagaaladii ku dhacday la fiiriyo waxa xaqiiqaa in jab weyn ee TPLF uu soo gaaray muddadii uu dagaalku socday laakiin soo laba kacleyntoodan ayaan ilaa iyo hadda fasirada rasmi ah loo haynin dadka siyaasadda indhindheeya intooda badanna waxa ay ku fasireen in ay maalmihii la soo dhaafay raashinkii iyo waxyaabihii kala duwanaa iyo saadkii la gaarsiinayo halkaasii dadka shacabka loogu talagalay ay isku tashi sameeyaan ayna arrimahaasi rasaasina awal horeba haysteen ciidamada iyo dhalinyaradii guud ahaan rag iyo dumar ee deegaanadoodana ay ciidan u diyaariyeen maalmihii koobnaa iyada oo dib u soo abaabulay ciidamadaasi si ay u qabtaan deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanada Tigrayga waxa kale oo ilaa iyo hadda aan war laga haynin ciidamada Eritrea oo markii dad ugu wardambeysay ama warbaahinta ugu dambeysay ee ay arrimahan ka hadleen sida wakaaladaha wararka ee BFP ay sheegeen ku sugnaa xuduudda Baadhama iyo waliba meelo kale oo in aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo waliba sida ay xaalkoodu noqon doonto iyo inay dagaalka ku soo laaban doonaan si ay u caawiyaan ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo hadda xaalad aad u culus wajahaya marka la fiiriyo xiisadda iyo waliba xoogga Tigrayga oo soo laabtay qaar ka mid ah dadka siyaasadda indhindheeya ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in dawladda federaalka aysan daqiiqado ku qaadan karin wararka ay sheegaysana ay runtahay dadka arrimaha siyaasadda u dhundulola ama hore ula soo shaqeeyay TPLF ayaa waxa ay sheegayaan in TPLF aysan wax badan oo awooda xilligan haynin marka la fiiriyo go'doominta iyo waliba meesha ay ku yaalaan waana hayn goob sidaas istaraatiiji ah maadaama ay dhinacyadu ka xirnaayeen ilaa iyo intay dagaaladu socdeen ma aysan jirin cid wax raashin ama saada soo gaarsiisay hub isna sidoo kale waxa la sheegayaa in ay yar tahay inay soo gaarto laakiin ay jiri karaan waxyaabo dhumaalaysi ku soo galay sababtuna waxay tahay in xadka Suudaan ay la leeyihiin horey looga xiray Eritrea aysan waxba u galayn dhinacan anfarta iyo Djibouti iyo Soomaalidu ay ka soo jiraan iyadana ay xirnayd waxa la isweydiinayaa deegaan ka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn looga hadalhayay arrinta dagaaladan waliba maqaayadaha iyo goobaha kala duwan siyaasiyiintu ka hadlayeen warbaahinta lagaga hadlayay sidoo kale tan in ciidamo loo dirayo ay wararka qaar kood sheegayeen talaabada ay qaadi doonaan iyo in iyaguna dhankooda ciidamo ku biirin doonaan gudahan waxaan xilligan intaas ku soo gabagabeynayaa barnaamijkaasi aan uga hadlayna xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Ethiopia tan iyo kulanti dambe nabadgelyo